السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دا وديال كسر دوادا وركي عالم كاه تلفزيون اس بي سي ويدي كي ما نيا حرنتي سا وكل ياي مقالة هرجيسا وحنا هل كان يكسر شيدين يا أنا جوا محمد فارح عماد قل بدو قدور كرون له يا كدا وانتو انتانا وحا كمدا madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho hal maalin ah ku joogay dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya kaasi oo ay ka soo qayb galeen wakiil ka socday beesha caalamka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay dhibaato ka taagan wadada xiriirisa Baydhabo iyo Muqdisho waxana sidoo kale cabasho ka muujiyeen ciidamada ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasii ku sugan. Hukoomada Soomaaliland oo deeq raashin iyo gargaar isugu jirta gaarsiiyay dadka ay saameeyeen roobabkii dabaylaha iyo duufaanaha watay ee ku dhuftay gobolada Awdal iyo Salal ee Soomaaliland. Qodobada dibadda hadda wadayaal waxaad ku daawan doontaan dagaal xoogan oo ka socda magaalada ku taala bariga dalka Liibiya iyo sidoo kale dawladda dalka Pakistan oo sheegtay inay dib u qiimeynayso xiriirka xun ee kala dhaxeeya dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garowba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho hal maalin ah ku joogay dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo safar maalin qaatay ku tagay dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dalka Kenya waxa uu la kulmay madaxda sare ee dalkaasi oo qayb ka ahaa dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal sida adkeynta ammaanka. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa madaxweyne Farmaajo ugu mahadceliyay adkeynta xiriirka labada dal iyo sidoo kale waxa uu dhiirrigeliyay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Dhankoodana oo balan qaaday inay taageeri doonaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhankiisa kaga mahadceliyay dowladda Kenya sida ay isu garab taagtay ciidanka Soomaaliya. Dowlad ahaanna waxa uu balan qaaday inay xoojin doonaan la shaqeynta iyo xiriirka dowladnimo ee labadaasi dal. Ugu dambeeyna waxa uu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa booqday xarunta tababarka ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo fadhigoodu yahay deegaanka Balidoogle, waxaana uu xariga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta tababarka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee xarunta cusub ee ka kooban tahay, waxaana uu ogaadiyay sida quruxda badan ee loo dhisay iyo habka loo qalabeeyay, isagoona u mahadceliyay dhammaan dadkii ka shaqeeyay hawshan wanaagsan oo ay ugu horeysa dowladda Mareykanka oo hirgelisay dhismaha xaruntan lagu tababari doono ciidanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona u jeediyey ciidanka xaruntan lagu tababarayo. Maanta waa maalin runtii aada loo farxo. Waxaa kaloo farxad weyn leh halkan inaan u nimid inaan furno xero cusub oo ciidan oo loo dhisay ciidamada Danab sida gaarka u tababaran. Dhismaha xerada lafteeda waxaa ka muuqata soo noqoshada iyo dib u habeynta, dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof walba marka shaki ka qabay in qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ay soo noqonayso, iyo cid walba walwal ka qabtay, maanta ayaa dhiirigelin kuugu filan. Maanta ayaa tusaale ku ah in dowladnimadii Soomaaliyeed ay dib yegleelmayso.
waxay la mid tahay inaad ogolaateen inaad bixisaan dhiiggiinna oo aanay dad badan ogoleen inay bixiyaan. Taas waa ku mahadsantiin dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna abaal weyn ayaan idinkaga haynaa, waana ku mahadsantiin. Waxaan rabaa inaa idiin sheego sida aad rabtaan naftiinna inaa u bixisaan, ayaan aniga iyo madaxweynuhuna diyaar u nahay nafteenna inaan u bixinno. Waxaan rabnaa inaan idin garab taagnaano, idin siino xuquuqdiinna. Waxaan rabaa inaa idiin sheego idinku haddii aad soo celin weysaan qaramanada Soomaaliyeed cid soo celinaysa ma lahan. Idinku maqaliil baa tihiin, maqaliil baa tihiin, maqaliil baa tihiin. Idinku soo ma iidina qarannimadii Soomaaliyeed iftinkeedii. Idinka ayaa laydinka rabaa inaad cadowga dalka ku xoreysaan. Xamse Cabdirashid, SBC. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay shir caalamiya oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wakiilo ka socda beesha caalamka. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray. Shirkan oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba qaranka, waxaana ka soo qayb galay midowga qaaradda Yurub, kan qaaradda Afrika, iyo wadamo kale oo ka socda beesha caalamka kuwaas oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo saxaafadda la hadlay markuu dhammaaday shirka ayaa u sheegay warbaahinta in shirka looga arinsanayay shirweynaha bisha na soo aadan ee Juun la filayo inuu ka furmo dalka Biljimka, kaas oo looga hadli doono guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay amniga, kobaca dhaqaalaha iyo dhinacyo kale. Waxaa saaka aan furay shir weyn oo lagaga arinsanayay kutalagalka shirka Brussels ka dhacaya Belgium, oo ay dowladda Soomaaliya hoggaamintiisa iyo qorshihiisaba leedahay, shirkaas oo daba socda hirgelinta waxyaabihii lagaga heshiiyey shirkii Muqdisho, qorshaha amniga qaranka December ka dhacay, iyo qorshaha horumarinta qaranka guud ahaantiisba, iyo shirkii London ee May oo isagana arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in shirka 25-ka Juun ka dhici doona Brussels looga hadli doono arrimo badan oo ay ka mid tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada hal qof iyo hal cod. Shirka Brussels oo dhici doona 25-ka ilaa 26-ka Juun, Brusselsna ka dhici doona, waxaa lagaga hadli doonaa barnaamijyada waaweyn ee dowladda Soomaaliya ilaa hadda intii dowladdu jirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay dalka hoggaaminayay, guulaha aan ka gaadhnay arrimaha security-ga ama amniga, qorshaha amniga qaranka iyo horumarka aan ka sameynay, iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo helo amni sugan oo Soomaaliya ka hana qaada, qof waliba ku naaloodo, qoys waliba ku naaloodo, iyo sidii ciidamada xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay deeq raashin ah gaarsiisay dadkii ay saameeyeen roobabkii dabaylaha iyo duufaanada watay ee ku dhaqan waqooyiga gobolka Gabiley. Wariyahayaga Sakariye Nuux Ibraahin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley ka soo diray. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdillaahi Suufi, oo ay weheliyaan mayorka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo agaasimaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee Soomaaliland, ayaa gurmadeeqo raashina gaadhsiiyey dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay roobabkii duufaanta watay ee maalmihii lasoo dhaafay ka daayay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley iyo guud ahaan galbeedka Soomaaliland. Dadkaasi oo intooda badan xoolihii ay munaafacadsanayeen kaga farabaxeen, isla markaasina ay kaga dhaarteen roobabkaasi duufaanta watay. Qaybinta deeqdani gurmadka ee la gaadhsiiyey dadkaasi ay waxyeeladu kasoo gaadhay duufaanta oo maraysa maalintii labaad ayaa waxa iska kaashaday xukuumadda dhexe ee Soomaaliland iyo maamulka gobolka Gabiley, waxaana tuulo-tuulo loo gaadhsiiyey deegaanadaasi ay waxyeeladu kasoo gaadhay duufaanta ee waqooyiga gobolka Gabiley. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdillaahi iyo maayorka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo intii hawshaasi lagu guda jiray warbaahinta la hadlay, ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka jawaabaya baaqii
dadkii ay wax gaadheen waxaa gobolka geebdheya ugu soo deeqay kaashi ku filan ilaa 2000 qoys oo loogu talagalay in balaayo noqoto gargaar degdeg ah. Kolay dibkii dhacay dib weyn buu ahaa, ilaahay ma aragtay halka ajar siiyo cidda dhibkaas ku dhacday. Laakiin haddana xukuumadda iyadoo u damqanaysa shacabkeeda waxay madaxweynuhu amar ku bixiyey si degdega loo gaarsiiyo raashin ay kaga baxaan bisha Ramadaan, isla markaana muddada hore ay waxbaa ku joogaan raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo maaragtay daqiiq iyo baasta iyo saliid iyo caano iyo timir oo ah raashinka loo baahan yahay Ramadaanta. Marka anoo ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha kuxigeenka 20 tuulo mid walba 100 qoys laga siiyo raashinka ayaan maanta shalay gacanta ku haynay. Gabagabadii joognaa maalintii labaad waa xilli dambe cadeed sii dhacayso. Dadweynaha reer Gabeel waxay muujiyeen dulqaad, waxay muujiyeen nidaam ay ku aqbaleen deeqdii loo soo fidiyey. Hawshan waxa iska kaashaday dowladda dhexe, maamulka heer gobolka Gabeel iyo maamulka degmada Horkacay iyo Maayo Maxamed Amiin si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaan aad ugu mahadcelinaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo gargaar degdegaa soo gaarsiisay oo inala joogo wasiirka wasaaradda boosa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Dr. Cabdiweli oo ka wakiila madaxweynaha qaranka Soomaaliland. Waxaanu halkan kusoo gebagabaynaynaa hawshii saaka shantii aanu ka bilownay tuulada Boocda ee raashin qaybinta. Hawshaasi waxay gurmadkii degdega ahaa ee madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddu ugu talagashay dadkii duufaantu ku dhufatay ee xoolaha iyo muxuu ahaa iyo beeruhuba runtii ay dhibaatadu kasoo gaadhay gobolka Gabeel. Waxa aanu howlgalkan ku beegsananay 20 tuulo 20 tuulo 2000 qoys oo 100 qoys laga siinayay raashin baan runtii qaybinanay. Labadii maalmood ee ugu dambeysay gobolkan Gabeel waxaa ka socday howl aad iyo aad u adag oo qayb ahaan ka ahayd jawaabtii laga bixinayay dhibaatadii ka timid duufaantii dalkeena aafaysay. Marka 2000 qoys ayaa sida maayarku sheegay aanu hawsha ku gaarsiinay. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaamada hoos yimaada magaalada Saylac ayaa waxa ay ku baaqeen in loo gurmado dadkii ay saameeyeen isla markaasina ay waxyeeleeyeen roobkii dabeylaha watay ee halkaasi ku dhuftay. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama ka soo diray. Baaqan qeyla dhaanta ee ka soo yeeray dadweynaha ku dhaqan deegaanada Libaaxley, Ceelbaxay, Sheekh Waare iyo Xuseyn Aadan iyo Xuseyn ayaa waxay kaga hadleen dhibaatadii ka soo gaartay roobabkii duufaanada watay ee ku dhiftay deegaanadaasi. Waxana ay sheegeen in guud ahaanba xoolihii iyo dalagii beeraha ay ku leedeen roobabkaasi, iyagoo baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Soomaaliland, bulshada walaalaha muxsiniinta ah ee gargaarka gaarsiinaya deegaanada kala duwan inay soo gaarsiiyaan gargaarro kala duwan ay u baahan yihiin dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Dabayshaasi mari ma jirto guryaha, wax badan baa dumay. Goobina way qoyantahay, goobina way engegsantahay, goobtaa engegsan wixii joogay u tegay, waayo dhirtii baad tagtay dunyo qoyanina maxay noqon sidaa unbay xoolunayay. Hadday tahay beerihii mashiinadu ka qaaday, ceelishuu ka dumiyey, dhibaatada xanuunkaa dadka cuncunkaasuu keenay, markay weliba cadceedu soo baxday oo caafimaad darranka ku ahay ariga iyo xoolaha way keeneen, qaar qoortu qalocsan baa jirta, qaar dhabar balaayin baa jirta. Maxaad taa ka sii daran dhirtii roobka ay ku daayay hugiiba wada jegtada iyo dhar kabeelaha ku jooga oo isma 100 xoogaa noqonay ayuu gooyey. Wixii ku beeraa uu qaaday geedo, hadday geedo wan ahayd, hadday salax kale ahayd, hadday ceel lahayd, hadday mishiino lahayd, wixii dhan uu qaaday. Marka dhibaatadaasa meesha ka dhacday, waxaan doonaynaa codsanaynaa ummadda Islaamka iyo dowladda iyo hay-adaha waxaan leenahay gurma degdega nala fadhiyo, bal waxaa dhahay nala badbaadiyo in waxaan horay nala gagaalan leenaha. Cambe cambe laf la leeyahay, war waxaan leenahay dee hawdhukaan arkayna war wax tolo horta toosnin la ugalgashaa la yidhi waar gurmad baa laynooga fadhiya. Waqtigan roobkuna daayna waa waqtiga dalagu go-ayay oo weliba si ahaanina ahay xabxabku oo kaleba ahayd. Wixii inta badanna waa waxa uu la tegay uuna leeyahay xabxabkii intaa u hadhay waar intaanu gurmadan ka noqona baan anugu odhan lahaa. Marka waxaan leenahay waar wixii gargaara dee intaa geedaha wada laalaada sidii loo badbaadin lahay leeyahay waxa badbaadsiye dee inaa loo soo gurmado oo la gargaaro ayaan u baahan nahay.
iyadoo sharciyi iyo wixii oo dhana aw daad ku qaaday maantana hadana inta kale hadii la badbaadiyo gurmad weyn bay noqonaysa hay'adaha caalamka iyo dawladda iyo dadweynaha qurba joog iyo qolqol joog intaba waxaan ka codsanaynaa in gurmad wanaagsan oo degdeg la soo gaaro meesha Ahmed Ciil Tire wararka warbaahinta SBC magaalada Boorama maamulka degmada Garoowe iyo sida oo kale masuuliyiin ka mid ah wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa si wada jir ah waxa ay xariga uga jireen hotel casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Garoowe wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamari ayaa faafaynta warkaasi noo haya munaasabadan oo ahayd mid xariga looga jiray hotel Bashe oo ah hotel casri ah oo lagu soo kordhiyay magaalada madaxda Puntland waxana ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda ganacsiga Puntland gudoomiye ku xigeenka degmada Garoowe isimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeen waxa munaasabada ka hadlay mulkiilaha hotelka Bashe Saciid Hussein isagoona ka waramay sababaha ku kalifay hirgelinta hotelkan sababaha ay ku kalifay businesskan waxa weeyaan markaan arkay dalka iyo waxyaabaha baahida ka jirta iyo talo badan ay siiyeen shacabkayga oo aad ii jecel oo ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay tagan yihiin gobol kasta maamul goboleed kasta ayay igu kalifay inaan u sameeyo meel business ah oo ay ugu yimaadaan aan ugu adeego una qabto baahidooda taana waxaa cadeynaya shacabkayga Soomaaliyeed jacaylkan jecelahay in hudheelkaygu yahay hudheelka kaliya ay boorkiisa ku dhagan yihiin calamada inta afka Soomaaliga lagaga hadlo hudheelka waxyaabaha laga heliyo waxa kamida koow saacba furan service fiican nadaafad cunto dhadhan leh soo dhaweyn wacan oo ah 24 hours 24 saac adeeg joogta inaan u sameyn doono customer-kaga insha Allah Ilaahay yareen wuxuu kaloo dheer yahay hoteelada kale wuxuu leeyahay gaadiidkii u shaqeyn lahaa oo free ugu shaqeynaya qofka ku soo dega haduu airport ka tagayo haduu migration u baahan yahay xafiisyada dawladda haddii wax kaga xiran yihiin gaadiidkii u shaqeyn lahaana hoteelku u leeyahay gudoomiye ku xigeenka degmada Garoowe Cismaan Maxamuud iyo xogayaha dawladda hoose Maxamuud Cali Guray iyo Islaan Mahad oo munaasabada lagu casumay ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay hoteelkan waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin Bashe hotelka aad noo fudhay iyo service-ka aad ka dhawaajisay waa kaaga mahadcelinaynaa waa kaa gudoonay waa kula garab taaganahay hiil iyo hooba systemkii maamul ahaanka degmahan anaga naga ka xiran gacan baan ku siinaynaa haddii Allah wada la ogolaado aad baan ugu faraxsanahay inta ka soo qayb gashay waa mahadcelinayaa runtii Bashe Saciid Hussein waa u hambalyeynaynaa waxaan ugu hambalyeynaynaa Mareykan buu ka yimid waxaan maayo 20 sano u dambeeyay waa jiray intuu ka soo noqday Mareykan inuu dalkiisa uu geliyo maalgashi ku sameeyo oo uu ka furo meelo maalintii bulshada u baahan tahay isaguna uu halkaas maaragtay si uu isaguna uga faa'iisto bulshadan ugu faa'iideeyo aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay waana uga mahadcelinayaa waxaan ku boorinayaa ganacsatada horumarka ballaaran wada Puntland in ay noqoto runtii wax lagu daydo oo horumar isku soo siyaadiya oo bulshadu ay ka faa'iido hoteelkan haddii kaliya baashaan fiicmay bulshada reer Puntland oo dhan baan faa'iido qayb shaqo ka helaysa qayb service ka helaysa maarti baan faa'iido marka waxaan soo jeedin lahaa horumarka ballaaran haddii maarti dadka qayb kale oo negative u shaqeynaya lama rabo waxaan rabaa in bulshadu soo dhaweyn fiican ay ka helaan waxa aad gelisayna Allah wax ka dheefsiiyo Cabdi Samad Maxamuud Maxamed agaasimaha wasaaradda ganacsiga Puntland oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan ayna la shaqeyn doonaan ganacsatada dhalinyarada qurba joogta ee ka soo jeeda degmada Xamarweyne ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi wariyaha Faadma Cabdul Qadir Xasan ayaa faafaynta qodobkaasi magaalada Muqdisho ka soo dirtay ku dhawaad 500 ruux oo isugu jira beelaha Bashiiq iyo Shaashi oo ku kala nool Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa maanta loo qaybiyay deeq lacageed oo gaaraysa $20 oo ah 4 walaalaha waxana deeqdan soo dhiibay qurba joogta ku nool dalka dibadiisa ee beesha Bashiiq 500 ruux 350 kamid ah waxa deeqdan maanta lagu qaybiyay gudaha magaalada Muqdisho iyadoona inta kale ee deeqda loo dhiibay beelaha ku kala nool gobolada dalka Soomaaliya waxa ugu horeen meesha ka hadlay Xabiib Buube Maxamed oo ah gudoomiyaha guud ee midnimada Bashiiq waxana uu sharaxaad ka bixiyay deeqda loo soo dhiibay iyo sida ay u kala qaybiyeen
oo ay u daaqeen magaalada Muqdisho oo isku jira Abashiiq iyo macal walaalhooda Shaanshiyo dhan ka gudub midda labaad marka waxaa loo gudbiyay 10 ruux baydhabo waxaa loo gudbiyay 75 ruux oo deeqa ah oo kasoo gaaray dalkii dibadda Hargeys waxaa loo gudbiyay 11 35 waxaa loo gudbiyay dalka Yemen 20 waxaa loo gudbiyay Kenya inta deeqaha oo ay soo dhiibteen walaalaha Abashiiq oo ku nool qurba joogta 10 waxaa loo gudbiyay buuraha Kabo iyo Diinsoor intaas deeqo ayaa kasoo gaaray haddii la isku daray totalkiisa 500 iyo xoogaa uu noqday insha Allah walaalihiina khayr ilaah siiyo Abashiiq Ahmed Sujaac Yuusuf oo mayo ah nabadoonka guud ee beesha Abashiiq iyo sidoo kale Maxamed Amiin oo ah gudoomiyaha dhalinyarada beesha ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyay deeqdan iyo cid soo dhiibtay waxaan awalan leeyahay shirkan aad ka soo qayb gashay musaabadan waa idinku mahadcelinayaa maqas aad maqasheen oo aad adeecdeen aad noo imaadeen dhammaan walaalaha Abashiiq iyo Shaanshi weynba walaalaheena Shaanshi ayna waa adeeceen ayna imaadeen way ku mahadsan yihiin deeq bixiyayaashana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin walaalahooda talaabtii ay qaadeen waxaan ka rajaynayaa inay sii labalaabaan oo howlo badan baa jira ay sii qabtaan insha Allahu tacaala kulli aniga waxaan leeyahay aan u mahadcelinno qoladan wax soo dhiibtay oo walaalaheena kuwa dhibaateysan iyo inta caafimaad darada haysta iyo kulli ilaahay ha caafiyaan leena sadaqadoodana ilaahay ha ka dhigo mid ay ku camal falaan dhammaan intaas kadib waxaan muuqal baahiyaha SBC la dhexqaadnay qaar ka mid ah dadkii deeqdan loo qeybiyay waxna ka weydiinay aragtidooda iyo sida ay u arkaan walaalaheena noo soo dhiibay lacagta aad iyo aad u mahadsan yihiin shukran boqolkii boqol maanta ma soo koobi karno walaalahooda afuriyan waagaag daawadayaal qodobkaasi waxaa ugu dambeeyay warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Hargeysa waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigu ah Maxamed Faarax Oomaade tan iyo inta aynu ku kulmi doono warka xiga aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh